tani waa Hargeysa. Xudunta doorashooyinka hisuwan ee gola baarlamaan iyo deegaanba leh oo ka dhacaya 12ka bishan saacada kadib ayaa looga dareeri doonaa gabi ahaanba dhulka uu ka taliya nidaamka Soomaaliland. U diyaar garow xiise leh ayaa ka socda halkan, ka oo ku wajahan doorashooyinka oo xamaasadoodu ay muujinayso ahmiyadda guud ahaan ay u hayaan bulshada ku nool Soomaaliland oo waxtar taabasho leh uga fadhida xubnaha la dooran doono. Xubnaha baarlamaan ee ka soo baxaya gobollada ay xarumaha u yihiin Laascaanood, Hargeysa iyo Burca ayaa ugu saameyn badan doorashada. Tirada guud ee musharaxiintu waxa ay dhan yihiin ilaa 1000 qof. Saddexda xisbi ee halkan ka jira ayaa doorashada si weyn ugu loolamaya, kuwa oo kala horarsanaya kuraasta soo bixi doonta, taas oo jaan goyn doonta cidda aqlabiyadda golayaasha yeelan doonta iyo cidda looga dambeyn doona guusha doorashooyinka madaxtinimo ee xiga. Rayid ka badan 1 milyan oo qof ayaa codaynta ka qaybgalaya. Waxaa arrinta si weyn u soo jiitay dalalka caalamka ee maalgeliya dimuqraadiyadda, nabadda iyo isxukunka xorta ah. Halkan waxaa jooga dad badan oo ah ajaanib kala duwan, kuwaasoo kormeerayaal ahaan doorashada u kormeeraya. Wakiillo badan oo ka socda beesha caalamka ayaa ku isugu yimid halkan Soomaaliland si ay maqraati uga noqdaan doorashada halka ka dhacaysa iyo habsami socodkeeda. Iskataa dalalka shisheeye, xitaa guud ahaan Soomaalida kale ayay tan xiise gaar ah u leedahay, maadaama bulshada kale ee Soomaalida badankood ay u ooman yihiin inay si dimuqraadiya wax ku doortaan. Tani waxa ay u tahay hoga tusaale iyo halbeeg ay berri ku hiran karaan, wax ka baran karaan, dhiirigelinna ay ka helayaan. In ka badan 1000 askari ayaa sugaya ammaanka doorashadan. Hannaanka loo qabanqaabiya howlaha ololaha ayaana ah mid xiise leh, maadaama xisbi walba iyo musharaxiintu isu heleen fursad ay bulshada ugu bandhigaan qorshayaashooda horumarineed, taasoo tusaysa sida ay kasbashada codka dadweynuhu u ahayd mid daahfuran. Sida aan horay u niri, tani Soomaaliland guud ahaan waxay uga dhigan tahay taariikh iyo tallaabo kale oo qaangaar ka dhigaysa geeddi-socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka xorta ah. Waa tallaabo sawir mugle ka bixinaysa dadaalka nidaamkani sameeyo 30kii sano ee tegey, oo ay galeen 6 doorasho oo shacabku ka qaybgalay, kuwa oo madax iyo matale shacab lagu doortay. Waa albaab nidaamkan u furaysa aaminaadda wadamada dhiirigeliya dimuqraadiyadda. Tani waa mid ay naawulaysa Soomaaliland muddo dheer. Kormeerayaasha caalamiga ee halkaasi tegey si ay kor joogteynta doorashada u noqdaan, waxa ayana qayb ka warbaahinta caalamka oo ayana doonaysa inay door ku yeelato baahinta barnaamijyada la filayo in ay mid xalaal noqotay halkan ka dhacdo ama ka dhigto. Waxaa nidaamka haatan hor yaalla waqti kale oo taariikhda u geli doonta Soomaaliland, ka oo guud ahaan bulshada halkani u muuqata in hirgelintiisa ay ka wada go'an tahay. Xisbiyada muxaafid iyo mucaaradba waxa ay hadda u tartamayaan sida ay uga dhamayn lahaayeen in Soomaaliland ay ka dhacdo doorasho dhammaan dhinacyadu ay isku waafaqsan yihiin. Isweydiinta taagan waa mid gabi ahaanba dadka Soomaalida oo dhan ay aad indhaha ugu hayaan xaaladda ka jirta Soomaaliland. Boqolaal dad ayaa dib ugu laatay deegaan doorashadooda si ay u doortaan musharaxiinta ay doonayaan.